Hotelka Mansoor oo kamid ah hoteelada waaweyn ee ku yaalla magaalada Burco ayaa kamid ah hoteeladii ku soo bandhigay dalagyada iyo sidoo kale wax soo saarka kala duwan ee ka beereen beeraha ku yaalla hoteelkaasi. Munaasabadii lagu xusayay xuska maalinta cuntada adduunka, waxaana halkaasi kelmado kooban ka jeediyay maamulaha hoteelka Mansoor ee gobolka Togdheer Mustafa Cabdi Cali Geybe. Waxaana uu ka warbixiyay dadaalka ay ugu jiraan kobcinta iyo sidoo kale taabagelinta wax soo saarka dalka. Aniga ku soo dhaweynaya, aniga Mustafa Cabdi Cali, maamulaha hotel Mansoor, hotel Burco, maayirka magaalada Burco, degmada tan aanu ku noolahay, maayirkayga noogu qiimaha badan leh, aad ugu soo dhaweynayno in wax soo saarkii degmadii uu mas-uulka ka ahaa isla hoteelkii wasiirka beeraha oo garabkayga taagan oo runtii shir weynahan iyo gobolkiiba u yidhiyo oo ku dhiirday in wax soo saarkii gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba la arko isla goobta lagu qabto waxay maanta dheer tahay farxadihii kale lagu qaban jiray maayir iyo wasiir gobollada kale iyo degmooyinka kale dalka in isla hudheelkii isla wax soo saarkii isla beerta ay ku dhex taalo hudheelkii khudaartaad wada arkaysaan oo dhan waa wax soo saarkii hudheelka tiimkii beerta hudheelka baa ka tirsan baa ka shaqaynayay waxaa noo sharafa in isla cuntadii isla wax soo saarkii isla hawshiiba ay dhacdo marka waa halkudhigyada kale ay dheer tahay xafladda tani taa marka haddaan Mansoor hotel Burcan nahay waxaa noo sharafa in maanta annagoo isla goobtaydii beertaydii isla hudheelkiiba ku suganay inay hawshaasi fusho wasiir waan kugu soo dhaweynaa gobolka Togdheer haddaanu reer Burcan nahay oo waxyaalaha gobollada kale iyo degmooyinkii kale waxa iska dhaceen aanu dheerayn sharaf bay noo tahay taasi waa hudheelkii u horreeyay isla goobta iyo isla khudaartiiba lagu soo wada bandhigo cuntada iyo khudaarta aynu hortaalaana cuntadaynu cuni doono waa ta lagu kariyo lagu samayn doono sharaf bay noo tahay. Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Heero, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahin Nafaqo ayaa iyaguna hoteelka Mansoor ku ammaanay wax soo saarka kala duwan ee ku soo bandhigay munaasabadaasi lagu xusayay cuntada adduunka. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa maanta hotel Mansoor oo qudradda uu wax ku iibiyo ama wax cunada ku karsado isagu beertay. Si guudna waxaan ugu mahadcelinaynaa dhammaan iskaashatooyinka soo qayb galay, rajo fiican bayna geliyeen, wax qurux badan bayna tuseen, hididiilaana gashay. Intaa waxaan ugu ducaynaynaa in ka badan in Ilaahay ka siiyo dhulka, annagana wixii awooddeeda ku taageeri karayno ee fikradda ugu qaalisa wax la isku taageero. Qofka in fikraddu wax ku soo saarta la siiyo ayaa in wax la siiyo ka qaalisan. Ma wixii fikradaan hayno iyo wixii tabanaan hayno annagii wasaaradda beeruhuba waanu ku taageeri, gaar ahaan inta reer Burco inay wax soo saarkoodu kordho. Idinkana waa idiin mahadcelinaynaa Mansoor, inay hudheelada kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu xabad gelin hawsa mid waliba qudradda hoteelkiisu u baahan yahay uu ka beerto, dabeetana uu isku filaado. Taasi annagana waxbay noo talaysaa, idin kale waxbay idin talaysaa. Hoteelka Mansoor oo runtii wax soo saarkiisa iyo waxa uu dadka cuntada ugu sameeyay isagoo si gaara ula soo baxay. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa isaguna hoteelka Mansoor uga mahadnaqay wax soo saarkaasi kala duwan ee ay ku soo bandhigeen maalinta cuntada adduunka ee lagu xusayay magaalada Burco. Oo isku filaasa gaaray xaggii wixii magarasa khudradda ee wax lagu karinayay iyo wixii la cunayay, ama salad ha ahaato, ama liintii ahaato, ama basbaaskii ahaatee. Waxaanan jecelahay in qof waliba meeshiisa uu gurigiisa taasoo kale ka beerto oo hudheelada kalena saasoo kale beero u samaystaan. Waanan idinku bogaadinayaa, maasha Allah. Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.